fadhigiisa ka golaha wakiilada Soomaaliland oo shirgudoomiye gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax waxa mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland hor yimi wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo mudanayaasha golahaasi uga warbixiyay oo doras miisaaniyadka 2022 oo wasaaradiisu diyaarisay gudoomiye iyo mudanayaal annaga oo xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo ka soo socda ka duuleynay waxaan miisaaniyadda sanadkan labada kun iyo koob iyo labaatanka ku soo ururinay sida ku cad amba ka muuqata shaxdan miisaaniyadda dowladda waxay noqon doontaa 2 trillion iyo 202 billion marka loo eego tii sanadkii hore waxay ka badan tahay 2.7 billion miisaaniyadda guud ahaan waxay ka kooban tahay 6 madax ay ka kooban tahay madaxa ugu horeeya waxa weeye waa miisaaniyadda dowladda dhexe 5 madax ay kala ka kooban yihiin miisaaniyadda dowladda hoose miisaaniyadda hay'adaha madaxa banaan miisaaniyadda sanduuqa loo yaqaan SDF-ka ee uu mataqaana maalgeliyo ay maalgeliso dowladda Ingiriiska iyo dowladda Danishka waxaa jira mashruuc ee World Bank uu maalgeliyo waxa uu dambeeyay mashruuca JBLG ee maamulka dadinta marka la soo wada geeyo 6 madax ee miisaaniyadda sanadka soo socda 2022 waxay noqonaysaa 2 trillion 800 billion waxaana tii hore ka badnaanaysaa 4.8% dakhliga xageebu ka imanaya dakhligaana oo dhorsanay miisaaniyadda ku jira haduu ka imanayaa shaxdan ayaa loo tilmaamaysaa dakhligu wuxuu ka imanayaa waxaan si koobaya marka hore miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu ka imanayaa cashuuraha kastamka laga qaado oo runtii ah 50.4% miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta iibka iyaduna 3.3% saakwaaratan shaxda wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta mushaharka 5% wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta macaashka oo 2% cashuuraha kale qiyaasti noqonaya 4.4% iyo dakhliga kale oo ah 5.3% mudanayaal miisaaniyadda sanadkan waxa culayskan saaray oo gudida miisaaniyaddu ay isla garatay inaynu ka dhigano priorities amba mudnaasho amniga sidii noo caadiga ahaan jirtay cadaaladda caafimaadka wax soo saarka deegaanka tamarta maamul wanaagga doorashooyinka waxbarashada ictiraafka iyo shaqaabuurka warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo warma aheyn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegi weyday fikir BC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho app-ka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.